shirkina jareed galabta wuxuu ku saabsan yahay maadaama xabsiga ay ka dhacday dhacdo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed wuxuu shaqadii ka joojiyay gaashaan la sare Aadan Xuseen Kulmiye oo ahaa taliyaha xabsiga isla markaas wuxuu taliyuhu u magacaabay si ku meel gaar ah sareeyo guuto Daahir Cabdulla Raage inuu noqdo kusimaha taliyaha xabsiga waxa socda baaritaan ballaaran oo laga wado xabsiga dhexe dhacdadii ka dhacday Ilaahay idankii markay soo gabagabowdana waa inala wadaagi doonaa.